daafurka barnaamij kan cusub ee lagu baran doono maamulka iyo maaraynta dhulka ayaa sidoo kale waxa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda Hargeysa mas'uuliyiin ka socota hay'adda UN Habitat iyo ardayda qaadan doona casharada barnaamijkan oo ka kala socda hay'adaha iyo wasaaradaha dawladda ee ku lug leh arrimaha dhulka ugu horeyn waxa halkaas ka hadlay hormoodka kulliyadda sharciga ee jaamacadda Hargeysa maxamuud xuseen faarax kaasi oo ka sheekeyay ujeeddada laga leeyahay daafurka barnaamijkan iyo inta uu socon doono mashruucan aynu doonayno maanta inaynu ku daafurno halkani wuxuu xuseeyaa hay'ada kala gedisan oo xukuumadda wasaaradda hawlaha guud iyo hay'ada NRC oo ay caawiso hay'ada UN Habitat ayaa mashruucan markii ugu horeysay as a pilot wana tijaabo wuxuu la socon doonaa 20 credit hour baa lagu talagalay in ka soo qaybgalayaasha lagu tababaro 20 credit hour kaas ama 20 ka saacadood ee celceliska ah waa aqoon run ahaantii la siin doono afar mojwal oo xeerka ka waramaya dhulka qaybahaas waxay taaban doonaan taariikhda dhulka dhulku goor mu bilaabmay dhulkan aynu maanta ku noolayn isku haysanay sidee loo maamuli jiray shuruucda lagu maamuli jiray maxay ahaayeen xuquuqda lahaanshaha dhulka yaa iska leh dhulka Ilaahay baa iska leh qof iska ma leh qofku wuxuu leeyahay un xaq isticmaalka wax loo kadib jaamacadda Hargeysa waxay ballan qaadaysaa oo ay u ballan qaadaysaa dhammaan hay'adihii naga codsaday bal in pilotkan imi kala fuliyo in jaamacadda Hargeysa ay noqon doonto centerka aqoonta soo saara Aashe Maxamed Nuur oo yana ku hadlaysay afka hay'adda UN Habitat ayaa kula dardaarantay shakhsiyaadka loo soo xulay barashada barnaamijkan inay sida ugu habboon uguna fiican uga midh dhaliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta mudane Mukhtar Maxamed Cali oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa ka sheekeyay qorshayaasha wasaaraddiisa uga yaala arrimaha dhulka iyo sida wasaaraduhu ugu kala shaqo leeyihiin arrimahaasi wasaaradda hawlaha guud ahaan waxaan naga go'an inaan fulino sidoo sharcigu dhigayo master plan waanu qorshaha sameyno waanu magaalada iyo dhamaan magaalooyinka dalka aanu qorshooda sameyno insha Allah waa targetka iyo koowaad inaanu kaxino maxaadka loomi oo runtii qaybta sharciiga iyo wax kastaana ay nagala shaqeyn doonaan jaamacadda Hargeysa talaf tirkeeda waxaanu balgeeyi doonaa wasaarad ahaan sidii aanu dadka xaq u leh ka go'antaa inay wax qabtaan ayaanu nagala shaqeyn doonaa Dr. Mahamud Yusuf Muse gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa oo gabagabadii xafladdaasi ka hadlay ayaa sharaxay sida sharciga ah ee dhulka loo bixiyay shuruucda lagu baran doono barnaamijkan ku saabsan maamulka iyo maaraynta dhulka dhulka dad leeyihiin dawladda ayaa gacanta ku haysa iska leh dad hata meesha aad leedahay guriga ku dhisan yahay dawladda leh adigu guriga aad dhakadiisa saaran uun baad leedahay asuurta loo bixireysa marka pilot kan imka leedahay ku sameynayo oo hay'adaha Habitat iyo NRC iyo hay'adaha kale waxaan leeyahay dii tijaabiseen jaacaduna Bartinal Bayte jaacaduna berigii hore waxay ahaa jirtay meelaha community outreach-ka kaliya bixiso ama waxa service-ka ee bulshada jaacadu toos ugu celisay Hargeysa waxa ka mid ahaa inay legal kin leedahay kulliyadan sharciga dad intay soo saarto weliba dadka qaababka dacwaduhu ay kaga jiraan maxkamadaha si bilaash ay ugu doodo oo lawyer raw samaysaa u qabato waxyaabaha jaacadu qabatay kulliyada loogu si gaar ah u qabato iyo ardayda caafimaadkan soo saaro